jariiradda rasmiga ee dowladda dalka turkiga ayaa soo bandhigtay hantida iyo xoolaha madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan jariirada ayaa waxay soo bandhigtay guryaha iyo dhulka uu madaxweynuhu ku leeyahay gudaha dalkaasi turkiga jariiradda ayaa sheegtay in hantida lacageed ee madaxweynuhu ay gaadayso lix milyan iyo saddex boqol iyo shaniyo toddobaatan kun oo lacagta dalka turkiga waxaanay u dhigantaa hal dhibic saddex milyan oo dolar taasi oo u taalla saddex baan madaxweynuhu waxa uu leeyahay dhul ku yaalla gobolka uu kasoo jeedo oo lagu qiimeeyo toban kun oo lacagta turkiga ah waxaanay u dhigantaa laba kun iyo lix boqol oo dolar waxaa kale oo lagu sheegay wargeyska inuu guri ku leeyahay degmo ka mid ah magaalada istanbul waxaana gurigaasi lagu qiyaasay xoolo gaadayaa afar milyan oo lacagta turkiga a oo u dhigantaa laba boqol oo kun oo dolar waxaa kale oo uu leeyahay gaadhi noociisu yahay audi e eid waxaana qiimihiisa lagu qiyaasay laba boqol iyo afar iyo soddon lacagta turkiga ah taasi oo u dhigantaa konton kun oo dolar madaxweyne odoggan ayaa dalka kasoo qabtay xilal kala duwan waxaanu marsoo noqday duqa magaalada istanbul sidoo kale waxa uu noqday ra-iisal wasaaraha dalkaasi يسوع حل كاسي هاي انتو ده حيسي لبكوني يصدق دي لا لبكوني يافر يتبانكي وحي كده مبين وحه ونقضي مدحوينه هضل يسوع بشي ندافت يصير رسمي على وجود دارتي مدحويني وجو ريا تركي قاسنة كيل لبكوني اللي حي تبانكا أي وحه وكبت بعدي أفكم بلا دون يي إن حل كلا جاتورا وحنو أفكم بجاسي كويد يي وده دجن دل كم رايك إنك أو شعبيات بلارن كله جوده هضل كتركي جاي جوده هم بعالم كإسلام كا rajab dayb ordogan da waxa uu dalkiisa ka hirgeliyey isbedel dhaqaale oo kor u qaaday kaalintii uu dalka turkigu kaga jiray dunida isagoo kor u qaaday kaalinta milatari ee dalkaasi waxaanu aada isugu howlay arrimaha bulshada waxaanuu dalkaasi ka hirgeliyey adeegyo bulsho oo tayaleh waddamada reer galbeedka oo ugu horreeyo maraykanku ayaa dhowr jeer ku eedeeyey inuu caburin ku hayo mucaaridka iyo warbaahinta dalkaasi midowda yurub ayaa iyaguna ku eedeeyey inuu xadgudubyo u geystay dad lagu tuhunsanaa inay qeyb ka ahaayeen afgembigii dalka ka dhacay sanadkii laba kun iyo lixiyo tobanka sidoo kale wadamada carbeed oo ay ugu horeeyaan imaaraadka iyo sacuudiga ayaa waxaa ka dhexeeyey colaad hoose oo mararka qaar laga dareemo hadallada ay warbaahinta marinayaan dhaxal sugaha sacuudiga ayaa waraysi uu bixinayey وحو ايران تركي ايوه شبهات اسلامي قابا وحو كشي شيء ايه ايهين صدي حقل كشيدان كا wasiirka arrimaha dibadda ee imaaraadka ayaa isna wax uu boqortooyada cusmaaniyiinta ku eedeeyey in ay xadeen hantidii jasiiradda carabta hadalaka wasiirka ayaa waxaa ka cadhooday madaxweynaha dalka turkiga waxaanu madaxdii dowladdii cusmaaniyiinta ka difaacay eedaha uu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee imaaraadku waxaanu sheegay in hadalkaasi yahay mid been abuur a